roobab mahiigaan ah oo saacadihii la soo dhaafay ka daayay magaalada Muqdisho ayaa sababay in wadooyinka qaar ee Muqdisho ay kala xirmaan. Wadooyinka qaar ayaa burburay halka kuwa kalena roobabku ay biyo dhigeen. Gaadiilada qaar ayaa ku tilmaamay kala wareeg cusub oo saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka. Marka ma ka bixi karo marka dhibaan ku qabnaa marka wadada marisa aad iyo aad dadku u dhibaan. Hadda heer waxay noqotay inay noqoto kala wareeg camal. Qof xag kusoo qof kale kusoo degana. Mar inaan doon raasinay naqanay marka. Marka waxaan qabsanaynaa marka dowladda marka si aad wax noo qabtaan. Dadka ayaa kasoo lugeynaya goobo fogfog si ay u soo gaaraan goobo gaadiidka laga rarayo oo aanan ahayn goobihii hore. Caruur ayaa ku dabaalanaysa meelaha roobabku ay biyo dhigeen oo ah marin loogu talagalay gaadiidka. Gaadiidleyda isku dayda in ay dhex maraan biyaha ayaa waxaa kasoo gaara dhibaatooyin halis ku ah gaadiidkooda. Arrimahan oo dhan ayaa loo sababeynayaa wadooyinka Muqdisho qaarkood oo aanan lahayn bulaacado biyaha geeya badda maadaama ay burbureen tubooyinkii qaadi jiray biyaha barisamaadkii. Gaadiidleyda qaar ayaa dhaliil ka muujiyay booyadaha biyaha looga qaado wadooyinka oo ay ku tilmaameen in aysan ka tarjumaynin waxqabadka dhabta ah ee dowladda hoose. Taa beddelkeeda waxay ka codsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in tubooyin biyaha qaada loo sameeyo wadooyinka si looga gudbo goobaha biyo fadhiisidka ah. dhibaato badan aan ku qabnaa markii hore dawadaaga ay marka halkaas aan ka bixi jirno hadda laakiin bulaacad biyo waxay u baahan tahay godad loo qodo biyahan la qaado waa laga ficaya biyahan wax qaado badda ku shuban rabnaa laakiin ma rabno in maalmo booyad inta la keeno la qaado waa jugjug meeshaa joogeed noqonaysaa waa kaasa marka waxaan ka rabnaa dowladda waxaan ka rabnaa inay wadooyinkii biyaha mari jiray markii hore inay u soo biyaan kadibna ay badda ay geeyaan. Dhibaato weyn aanan soo gaarto mootooyinka biyaha qaar waa ku damaayaan dhibaato badan aan la kulanaa wallaahi waxaa codsanaynaa dowladda inay biyahan xal ee noogu keento wadadan oo noola furo biyaha mar walba la dhuuqaayo dhibaato weyn saa-id waa waxaa fiican inaa wadooyinka biyaha leeraha ee meel loo sameeya fiican. Dhanka maxaa lahaa masaajidka ceelqalow isgoyska waxaa culuso waa lahaa magaciisa hore culuso waaye isgoyskaas culeysaa ka jira culeyska waxaa waaye maxaa lahaa biyo badan roob hadduu imaado xaafadaha biyaha ka imaanaya yacni musteexo xaafada lahaa biyaha ka imaado sidoo kale soobi biyihii ka imaanayay madiino korkaasoo dhan biyaha ka imaanaya suuqa weyn iyo waxaasoo dhan waxay ku kulmaan meeshaan maxaa lahaa isgoyskan ceelqalow ay ku kulmaan laasim marka haddii la dhaho maalmo loo baahnaana in haddii la keenay xitaa maxaa lahaa booyadaha inta badan la isticmaalaa oo biyaha lagu dhuraa haddii marka waxaa inta badan loo baahanayaa yacni tubooyin dhulka la jeexaayo oo kale biyahaas markay saas u imaadaan isla maalinkaas la isticmaalo laasim waxaa loo baahanayaa oo kaleete tubooyinkaas dhulka loo jeexaayo haddii micnaha dowladda waxaan ka codsanaynaa insha allah anaga haddii aan nahay dadkii rayidka meesha ka shaqaynayay oo qutulyoomkii ka raadsanaya in maxaa lahay xal barnaamijkaas oo kaleeto nagu raadiso booyadaha waa la isticmaalaa booyad waa la keenaa laakiin booyadda waxay iyada qaadanaysaa laba maalin saddex maalin camal qaadanaysaa wadadaasna markay saddexdaas maalin way go'naanaysaa inteeda badan waan laga warqabaa caam waaye maadaama aan nahay shacabka soomaaliyeed maristeeda dhibaan ku qabnaa waxaa waa dowladda mar walba waxay samaysaa booyada ayay soo dirtaa biyaha waa la dhaamiyaa laakiin taas waxaa ka fiican in loo sameeyo biyaha meel ay ka baxaan a loo baahan yahay roob yar hadduu doo lama mari karo ana hadda aan kula hadlaa mootaan wataa yani waa fataa malayna meel aan ka shaqaysa meel aan marna male marka dowladda marka waxaan ka codsanaynaa saa in loola dhaamo oo wax weyn laga qabta rabnaa daawadayaal sidaad u jeedaanba halkani waa xaafadda ceelqalow ee degmada wadajir ee gobolka banaadir waddadan waa waddo muhiim u ah isku socodka gaadiidka isgoysyada dawadaagaha ilaa iyo isgoyska soobe sidaad u jeedaanba gaadiidka iyo bajaajta noocyadeeda kala duwan ayaa halkan ku xayiran dadka qaarkii waxay kuu sheegayaan in waddadan aysan lahayn biyomareenno fududeyn kara in biyaha roobka ay ka baxaan halkan si badda loogu shubo run ahaantii arrintan waxaa cabasho xoog leh ka muujiyey dadka ku nool halkan oo run ahaantii sheegay in dhibaato fara badan ay ku qabaan biyahan mararka roobabku ay ka da-aan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo sidan oo kale mar waliba ay u soo buuxdhaafiyaan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.